madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa kulamo gaargaar ah weli waxauu ka wadaa gudaha magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug halkaas oo la filayo inuu ka bilowdo dagaalka ka dhanka al-shabaab gaar ahaan wejigiisa labaad madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa la kulmay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xooga dalka soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta ee maamul goboleedka galmudug ugu horreyn madaxweynaha ayaa ka dhagaystay warbixin ku aaddan siday ugu diyaargaroobeen wejiga labaad ee dagaalka al-shabaab oo la filayo in dhowaan uu ka bilowdo gobollada dhexe gaar ahaan galgaduud iyo mudug ee bartamaha soomaaliya saraakiisha la kulmay madaxweynaha ayaa u sheegay inay heegan buuxa ku jiraan isla markaana ay u dhaqaaqayaan deegaanadii ay joogaan al-shabaab oo ay ugu horrayso degmada ceel buur ee gobolka galgaduud madaxweynaha ayaa sidoo kale hore ula kulmay waxgaradka deegaanku ay ugu horreeyaan odayaasha dhaqanka isagoo kala hadlay doorkooda ku aaddan howlgallada xoreynta ee ka bilaabanaya galmudug dhinaca kale waxaa dagaalkan qeyb ka so no ah diyaarado dagaal oo la sheegay in qaarkood ay soo iibsatay dowladda federaalk soomaaliya kuwaas oo toos ugu biira howlgallada diyaaradahan oo ah nuuca qumaatiga u kaca ayaa lagu arkay hawada sare deegaano ka tirsan gobollada dhexe iyagoo qayb ka ah gulufka haatan ka socda galmudug soomaaliya diyaaradahan ayaa sidoo kale qaybka ah xoojinta dagaalkaay dowladda kula jirta al-shabaab iyagoo dhanka hawada ka taageeri doono ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaankaee loo yaqaano macawisleyda xaalada ayaa haatan ah mid cakiran waxaana la filayaa inuu dhawaan bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ka al-shabaab kaasoo hogaamintiisa madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu u tegay magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug halkaasoo haatan si kumeel gaar ah ugu shaqayn doono madaxweynaha gulufkana xooggiisa waxuu ku wajahan yahay ceel buur iyo deegaanada ugu dhow halkaasoo ay kaabiga ku hayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka subodoolar o keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal an kaa dhammanayn muddo bil aha ubaxig brsku dooro xirmada bilaha anlimitedka adeega dhamays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba sho tobandoolar oo keliya oo hel ulimted ta internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shubay iyo dahab koor nomberka xidig hal ibir hal afar gees